ayaan idin leenahay hadaad ku cusubtii subkribe eh in oo gabalee ranahe wararki gudabeey gudahaio dibada waxaan idin haynaa xoq dheeraad ah oo ku saabsan cadaadis la doonayo inla saaro madaxweynaha maamulka koonfur galbeed lafta gareen si uu u yimaado magaalada muqdisho caasimada dalka oo loo xilsaaray xubno cusub oo markaas kasoo jeeda deeganada maamulka koonfur galbeed sidoo kale puntland wararkii ugudambeeyay iyo xaalada magaalada boosaasana qeyb kamid ah ayaad a ku maqli doontaan haduudm

waxaa jimcihii dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho ra-isal wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi barre oo halkaa utagay sidii loo dhammeyn lahaa madmaduu soo dhexgalay dowladda dhexe iyo weliba maamulka koonfur galbeed ee uu hogaamiyo cabdicaziis lafta gareen marka uu yimid magaalada muqdisho durbadiiba waxaa soo baxay wararka ku saabsan in aan si sidii la rabay aan u qancin madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen

daawadiyaal in oomiagudoomiyaha golaha shacabka hadda uu kusoo biiray in markaasi ka qayb qaato dhexdhexaadinta la doonayo in markaasi lasugu soo dhaweeyo maamulka koonfur galbeed iyo weliba dowlada dhexe waxaa la soo wariyey in aadan madoobe ogolaaday in safar dibad ah uu aado kadibna uu gudagalo arinta ku saabsan inuu magaalada muqdisho uu keeno madaxweynaha koonfur galbeed lafta garee magaalada muqdisho waxaa lagu waday inuu ka furmo shirka madasha wadatashi ga qaran

sababto ah lafdi kareen weli waa uu diidan yahay in xubno mucaarad ay tagaan magaalada baydhabo e xarunta gobolka bay dhammaan maamul goboleedyadana waxaa la dhowrayaa in ay e galaan doorasho si siban e, markaasi loo qabto laakiin doorashooyinka dalka waxaa jaangoyn doona e, shirka madasha wadatashika qaran ee la filayo inuu ka dhaco magalada muqdisho lakiin hadda muuqanaysa in culeys xoogan uu soo wajahayo marka loo eego sida xaalka uu yahay لوان بندك حق السياسة الغوت معمي أي مجال قال أحمد عبد كاري قرقر مدحونها قال سعيد عبد الله الدني سيد الله سبحانه سعيد دني ولي قلاف في دولة فدارك سومالي كلا دحي وودحيا كاسو la doonayo in markaasi isbahaysiyo cusub oo xagga maamul goboleedyada ah ay bilowdaan inkastoo labada dhinac ee puntland iyo galmudug ay ka hadleen arinta dagaalbeeleedyada kusoo lalaabtay deegaano katirsan maamulka maamulada galmudug iyo puntland haddana siyaabo kala duan ayaa loo fasiray oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka inkastoo villa soomaliya ay dooneysay in doorasho loo dareero oo loo siman yahay la aado oo doorasho qof iyo cod ah haddana taas aada bay u adag tahay sida wararka hordhacah ay sheegayaan isbahaysyo xagga maamul goboleedyada ayaa bilaabanaya maadaama dhowaan ebandhig

qabsoomidiisa kaasoo jihayn doona arrimaha doorashooyinka inkastoo hadda khilaafkii koonfur galbeed iyo waliba dowladda dhexe aan la dhamayn madaxweynaha jubbaland safar dibad ah uu ku maqan yahay oo xagga caafimaad ah uu ku maqan yahay iyadana saameyn kale ayay ku yeelatay madasha wadatashiga qaran kulankooda marka waxaa muuqanaysa in madasha kulankooda aysan soo dhaweyn ilaa laga xaliyo tawashooyin badan oo laqabo lamana ogaa sida cabdi caiis lafti karen uuuqanci doono

karkarasaa waxayna leeyihiin xildhibaanada ugu badan t ayaa diyaarsaday xildhiban aad u badan oo xagga labada aqal ah ee baarlamaanka dowlada federaalk soomalia ee deeganadaas kasoo jeeda bana ayuuna udiray imidnimo a muujiyaan waaalaga sakara inlatruxusurduubayo in markale uusoo laabto inkastoo sida uu kusoo laaban lahaana ay aada u adag tahay dhinaca puntland hadii aynu eegno maamul goboleedka puntland oo isku dayay inuu hoos udhigo xiisada ka taagan magaalada boosaaso

uliba ciidanka kale eamniga ee kusugan magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari oo weli ays hayaan weli xal rasmi ah lagama gaarin doomo ayaana ka soconaya magaalada boosaaso oo arintan loga hadlaya wasaaradda duulista hawada puntland dhankeeda war ay soo saartay waxay sheegtay in amniga goroonka diyaaradaha boosaaso uu yahay mid sugan iyadoo sheegtay inay kasoo degayaan duulimaadyada gudaha iliba kan dibadda ah qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaayaa imaanaya dhowr maalmood un kadib markii goroonka uu

galgala sikastaba haate odayaal dhaqan iyo waxgarad iyo lamaha amnigaba wwaxay isku hoolayaan in xaalada caadi ay kusoo laabato laakiin weli xaalad hubanti la-aan ayaa ka jirta maadaama b s fta dhankooda wax war ah oo ku saabsan digniintii ugu dambeysay ay diraan aan la adeegsan karin taas ay ugu dambeysay war kale oo ku saabsan in ay in uu fulan yahayna ma uusan kasoo bixin marka weli qalqal amni ayaa ka jira magaalada boosaaso ee gobolka bare tan dani ayaa laga sugayaa inuu go-aan adag uu ka gaaro arinta b s f-ta dhowr jaro hore b s fta iyo ciidanka eemagaalada boosaaso ayay maali cad ay ku dagaalameen saameyn xagga amniga ahna oay ku yeelatay marka xaaladda puntlandna intaas ayaa ugaweynaa tan io kunanto danbe sidaas iyo nabadgeliyo